maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u fariisatay dhageysiga galdacwadeed laba kiis oo ay eedaysanayaal ka yihiin afar qof oo ku eedaysan dilka laba marxuum oo horey loo dilay. dhageysiga wejiga koowaad ee dacwaddan waxaa goobjoog ka ahaa ehelada eedaysanayaasha maxkamadda la horkeenay, saraakiil ciidan, iyo garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland. xeeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay eedaha loo heeso shakhsiyaadkan maxkamadda la horkeenay. waxay maxkamadda maanta horkeenaysaa ay horkeentay afar eedaysane oo ku kala eedaysan laba kiis oo dil ah. eedaysanayaashan magacyadooda kala yidhaahdo Cabdi Xuseen Isaax wuxuu ku eedaysan yahay gacan ku jirle inuu dilay أحمد حسين اسمان تاريخ المركة هاي صدح يتوكي بشي لباب وضعكم وضعتن يلا وضع دي الكاس وهام ولا كعا ويليار ومقع عيسى اللي يهدو أحمد حسين اسمان وستي يتوكيرا إن أدري تلافا سبب تسكيلي تهان تلافا إنو أدري سنة أكلا cabdi xasan mooge asna wuu la socday wuxuuna ku eedaysan yahay inuu qabtay falkuna ay isku midka ahaayeen laakiin gacantu ninkaasi lahaa labadaa eedaysane maxkamadda waxaan sheegaynaa inay ku eedaysan yihiin kiiskaas eedaysanaha kale waa yuusuf xuseen cabdi wuxuu ku eedaysan yahay in uu dilay cabdullaahi cabdi suudi in uu ku dilay toobiin oo ku dhuftay 13 toobiin mid buu meel ka geliyey waa qiraa wuxuuna ku dilay xaaskaydii iyo reerkaydii ee oga tiro waayey qalabteeda markaa weydiinay wax cadeymaha waa noo sheegi waayey. eedaysanaha kale labaad Siciid Maxamed Waaro gurigiisa ayaa lagu dilay, ninka iridiisa lagu dilay, laakiin isagu wuxuu noo sheegay inuu saaxiibo ku ogeyn. maxkamadda sharaftan marka waxaan ka codsanayaa in ay su'aalo ka weydiiso nimankaas. wabillahi tawfiiq. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa sheegay in maxkamadda dib ay uga fariisan doonto maxkamadeynta eedaysanayaashan dilka fuliyey. dhageysiga koowaad intaas ku eeg yahay maxkamaddana way xiran tahay. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.